السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سوري بعد أصحاب تقاليقا واني واي فرح محمد عدي شانو كاي قدا واني سانو واي فرح محمد عدي فلان هدي اه شانو كاكو عصوب تاي سبسكريب سار فيديو ونا ليك سار سوري بعد ان ليا مرلا بعد اي مرسيدة حاد بو أصحاب إسا إيقا برتين بو مركلا اي دين ودا وحيالي مهيمة عرورتينا ما توحا اي دين ودا موسك اي بيها عرورت وحيالها اي اتران ii muhiimadda ee mooska ii biyaha caadiga caruurta ay u leedahay iyo xilliga ugu haboon ee la sii karo caruurta mooska isla socod wanaagsan asxaabaysa wada ogna hawo biyaha iyo mooska waxaa ku jira faa'iidooyin badan waxaa ku jira caafimaad badan biyaha haddii aad siiso canugaaga canugaaga jirkiisa wuu qurxoonaanayaa maqaarkiisana wuu qoyayaa canuga haddii aada biyo siinin maqaarkiisa qaleeloo noqonayaa lafta iyo maqaarkiina isku dhigayaan laakiin canugaaga haddii aad biyaha u badiso maqaarka iyo lafta way kala fuqayaan cunugaaga maasha allah jirkiisa jir iftiin uu qoyanuu noqonaa laakiin cunuga haddii aada biyo siinin jir qalalan oo qolof qolof oo yeelanayaa xitaa wuu dildilaaci karaa jirka haddii uu qaleelka ka bato marka caruurta soo jirkooda u dildilaacin jir qurux badan oo maasha allah soo jiidasho leh indhaqabale se u noqdaan waa inaad u badisaan biyaha qofkii biyaha badsado uu jir qurxoon yahay qof kasta qofku ka biyo cab badan yahay oo ku jir qurxoon yahay marka caruurta waa inaad jirkooda say kugu qurxoonaadaan aa u badisaa biyaha caadiga ah sidoo kale mooska waxaa ku jira faa'iido badan brotiin badan canugaaga sacan bariisa adigoo siiyo waxaa kaaga dhaanto xabad moosa adigoo siiyo xabadka mooska iyo sacanka bariiska ah waxaa faa'iido badan xabadka mooska ah cunugaaga meesha bariis iyo baasto ka sii laheyd waxaa kaaga fiican adigoo xabad moosa siiyo xilliga ugu muhiimsan ee caruurta u fiican yihiin mooska iyo biyaha waa subaxii aroortii canugaaga subaxii aroortii markuu soo kaco xabad moos u qabow habeenkii intaa soo gada aa meel u dhigto waa inaa siisaa mooska markii habeenkii lasoo gado oo meel la dhigo qabow uu noqdo subaxii isugu qabow waa inaa caruurta siisaan galaas biyaha uu nadiifa jeenimis lahayn biyo masaxa ah ama biyaha tubada intaa karkariso meel dhigtid markay qaboobaan aa ugu shubtid caag daboolle waa inaa siisaa subaxii aroorti cunugaaga haddaa siiso xabad moos ah iyo galaas biyo ah maasha allah canugaaga maalintiis waa qurux badnaanaysaa jirkiisana wuu qurux badnaanayaa marka caruurta waa inaa ugu dadaashiin mooska iyo biyaha mooska iyo biyahan xilliga ugu fiican ee caruurta u fiicanyin waa idiin sheega waa subaxii aroorti canugu subaxii aroorti markuu soo kaco xabad moosa galaas biyaa isii dad waxaa jira ilmihii markay aroorti soo kacaan caano kula ordaayo cunugaaga aroorti markuu saan usoo kaco caanaha kula ordin xabadka mooska u fiiq koobka biyahaasi wax kale ha kula ordin intaas markuu cuno cabaar yar markuu ordo wixii quraaca iyo wixii caana asii laheyd markaas kadibsi laakiin subaxii aroortii markuu kuusoo kaco xabadkiisa mooska galaaskiisa biyaha waa inaa siisaa waa xilliga ugu fiican ee ugu muhiimsan xilli kastana waa sii kartaa laakiin xilliga ugu fiican waa xilligaas oo mooska iyo biyaha caruurta ay wax u taraan xilli kasta haddii aa siisan maasha allah jirkiisa uu sii qurux badnaanayaa asxaaba intaasaa kusoo koobayaa saas ii nabadgeli isku soo laaba dambe oo xiisa leh mac salaama channelka subscribetiya laga idhoobin fiidiyoga leegta hala saaro hana la sheer gareeyo.